xaqiiqdii xaruntan waa xarun bilow cusub ah. Waxaan rabaa inaan wax yar xarunta aan ka sheego. Xaruntan waa xarun cad yar oo dhul ah oo dowladda hoose ay leedahay, oo dhalinyarada gobolka Banaadir loo hageeyey lagu dhisay. Xarunta aad arkaysiin waa tusaale, bas wax kale maaha. Maxay tusaale u tahay? Dhalinyaradu hadday isu tagaan oo contribution ama ay wax isku darsi sameeyaan, inay wax samaysan karaan. Waxa annaga ka maamul ahaan aan ku tarnay aad iyo aad u yartaa, ama waxba kuma tarna aan dhihi karna, keliya niyadis bas. Xaruntan waxay xambaarsan tahay xigmad aad iyo aad u weyn, oo runtii aanan caawa halkan ku soo koobi karin. Xaruntan waa xarunta muujinaysa in gobolka Banaadir dhalinyarada ku nool ay samaystaan iyagu meel ay aqoon isweydaarsi iyo istala weydaarsi ay ku samayn karaan. Kaliya annagu dhiirigelintaan lahayn, laakiin ayagaa samaystay. Ujeedadu waxay tahay inay muujiyaan dhalinyaradu inay wax qabsan karaan. Talagalku wuxuu yahay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir inay xarumo middaan oo kale ah ama ka qurux badan ay ka samaystaan. Marka ay taas xaqiijiyaan oo ay ku guuleystaan inay gobollada dalka u gudbaan kana hergeliyaan xarumo la mid ah kuwa gobolka Banaadir, ama ha ahaato tii xaruntii maamulka gobolka tana, ama ha ahaato kuwa degmooyinka. Xaruntan hadda aad arkaysiin ma noqon doonto, haddii aan la idmo, xarun sideeda lagu dhaafo. Waxaa lagu samayn doonaa dhisma rasmi ah. Waxaan la rajaynayaa sanad kadib, iyadoo muuqaalkan ka duwan, inaan isugu imaan doono sanad guuradii. Waxaad u jeediin baanaraamaha ama bii'ada ay haysato xaruntan. Kaliya waxaan sidaan hadda loogu dhisay oo dhalinyarada ay ugu dhiseen, yacni inay tusiyaan Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada, inay tusiyaan isutaga dhalinyaradu meesha ay wax ka bilaabeen, laakiin meeshii loo socday ma ah. Meesha loo socday waa meel la doonayo in tusaale looga dhigo geeska Afrika, tusaale looga dhigo Soomaaliya, la gaarsiiyo geeska Afrika. Waxaan hubaa qof kasta oo dhalinyara oo Soomaaliya oo xaruntan hadda dhismahan tusaalaha uu ku yaallo, laakiin sida loogu talagalay ay dhiman tahay, qof kasta Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo contribution aan ku yeelan, waa meel aan hubo inuu shalaayi doono. Dhalinyaradaa iska leh, qofna gaar uma leh, reer hebel ma leh, dhalinyarada waaye marka, dhalinyarada afka Soomaaliya ku hadasho waay. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Soomaalidu waa tee, horta Soomaalidu ma aha Muqdisho iyo Hargeysa, ma aha. Soomaaliya waa Soomaaliya. Hadday doonaan dalal kale ha ka tirsanaadaan, annaga muraad kama lihin, maalinteeda la iswarsan doona. Laakiinse Soomaaliga Jabuuti jooga
iyo midka hargeysa jooga iyo midka jigjiga jooga iyo midka gaaraysa jooga iyo kan muqdisho jooga xaruntiisa waa tan ma iska yiri cumar mase waa dhab ma iska iri mase waa dhab dalisheedaa lahaya xaruntaan horta waa qayb yar oo ka mid ah xarunta daddhigista gobolka banaadir meeshay daddhigista aaway marka meesh way dhiilay waatan waa nugu dhegan tahay meel dheerkaa ma jirto waatan daraf yar oo dhinaca koonfureed ka ah xarunta daddhigista ayaa dhallinyaradu leeyihiin ayagaa la rabaa marka inay xaqiijiyaan soomaalinimo dhammaystiran oo dhab ah hooyada soomaaliya soo muqdisho maaha waa meesha keliya ee dhalashada uu ka qaadan karo qofka soomaaliga ah marba hadduu af soomaali ku hadlayo lama yidhaahdo adiga xaggee ku dhalatay laakiin waa leedahay af soomaali ma ku hadlaysaa waxaan u malaynaa kuwo badan oo halkan ka carabay ama bad ha mareen ama si kale ha u baxaan in af soomaaliga ka soo dhigo oo ay yaayaan warqadii dhalashada iyo sugnaanta halkaa marka waxaad xubin xaruntan ka tirsan aad ku tahay inaad af soomaaliga ku hadli karto haddii af soomaaliga aadan garanin waa iska hubinayna waalidiinta soomaaliyeed duruufo kala duwan darteed dalka uga kaxay waxaan u soo jeedinaynaa inay ubadkooda af soomaaliga baraan oo ayagu luqad kale kula hadlo haddaad ku dhiirigeliso isagoo qurbo jooga inaad luqad kale ku hadlo ama dhaqan kale oo raaco haddaad dhumiyey adigaa ka dhigay dallaaway qof aan dal lahayn adduunkuna sidau maanta u yaallo berito ma noqonayo waad ogtihiin gaar ahaan dadkiina qurbaha ka yimid ama ka warqaba waxaa soo dhow xilligii la dhihi lahaa naga baxa laakiin waa bilaabantaha meelaha qaar waad ogtihiin marka waddankaagii inaad xaaqataa kula gudboon oo aad dhisato gaar ahaan haddii aad dhallinyaro tahay dhallinyarada soomaaliyeed ee xaruntan ayagu dhistay kadib markii la yidhaha dhulkan dhista la yidhi dhistay muxuu yahay ujeedadooda maxay tahay ujeedadooda waxaa ka mid a inta aan soo sheegay ka sokow inay iyagoo isku duuban ay magaalada nadaafadeeda ka shaqeeyaan waxaa ka mid a ujeedadooda gabdhahan iyo wiilishan boliiska ah inay garabkooda istaagaan oo ay kuwa caqiidada ka jiraday yacni cudurku jirka keliya kuma dhaco maskaxda keliya yacni kuma dhaco qaar baa waxay ka jiradeen caqiidada markaasu wuxuu leeyahay diinaan aaminsanahay naftiisu dil ka bilaaba soo ma dhacdo marka noolo kastau la dirirsan yahay ka soo bilow naftiisa ma la jeclaysan karaa qofkaas yani damiirka iyo caqliga fiyaabaa diidaya soo maa inuu naftiisii qarxi marka caqiidadu ka bukaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi muslim waxaa ah qofka gacantiisa iyo afkiisa ay muslimiintu ka nabad galaan markaasuu wuxuu leeyahay yacni gaalaa tahay waa tukanaysaa ilaahay ayaa taqaanaa muslimaa tahay yacni maadaa u sheegay inaad gaal tahay yaa u sheegay horta yaa midda kale intaan hadduu u yimaado inuu intaan laayo aa ku soo dhacay ma fiyayagaas
إيران كمان قلنا وحاس ووالي جشي عقيدة والدة عقيدة جشة جرلو عقيدة يجليسا مسكح يجليسا جرك يجليسا أنت والله ورا أركي سوما وحاجر تمركا جرو أما عضو أو ودنيا دكوا دع مجلس ودنيا دكوا دع والله إذا تهريب إيه بوفيس أورا haddii aad u socoto oo aad rafaad badan u mareyso inaad wadan kale oo dhalinyaradiisu ay dhisteen inaad yaani marti oo ku marti geliyo ee meel lagu xareeyay sida xoolahi ee xoolaha buusha wixii la soo daadiray inta la soo qaaray ma lagu keeno waa dab waa sidaas ee qofkii ugu beenaa saad leeyeen ingaan inta soo weligay tagin ilaa ka magan gal laakiin ayaga saas ii sheegay soo ma soo lama gudboona walaalayaal inay wadankoodan badan quruxda badan iyo berigan quruxda badan ee beerahan wadiyadan inay iimaansadaan oo ay ka shaqeystaan soo lama gudboona markay dantooda gaarka u shaqeynayaan maahane inta kale inay danta guud ay u shaqeeyaan soo lama gudboona waxaan dhihiraa nacam sidaas ayaa la gudboon inay systemka iyo maamulka dowladnimada inay garab istaagaan si ay u helaan amni qaam ah oo ayan ka welwelayn amnigooda inay ka adkaadaan rabaa kuwa xagga caqiidada ka xanuunsaday iyo kuwa oo wadaniyada ka xanuunsaday inay ka adkaadaan ay garab istaagaan dowladnimada ay garab istaagaan amniga waxaad ogtihiin wiilasha halkan taagan qaarkood tuutaa qaba waxay difaac uga jiraan meelaha hadda oo fatahada ay ka dhaceen oo aada ogtihiin oo kanaacada badan webiyada gaarkooda aw dheegle iyo bariire iyo meelahaas meelaha kala mid ilaa meel fog oo hiiraan iyo shishadeed dhulkaas webiyada kanaacadaa cunaysa quraadaasaa ku dhacaysa dhaxantaa ku dhacaysa horta meesha iyay u joogaan ay u aadeen horta annaga miis weydiin ya meesha maxay ku sugayaan mataqaan inay wax dilaan ama ayga la dilo wax kaloo meesha yani waxa ay meesha u joogaan difaac ugu jira laakiin hadafku muxuu yahay hadafka ay intaasoo dhibaataa u marayaan mays weydiin annaga dhibaatadaas waxa ay u marayaan waxa waaye dal xur ah oo yacni dadkoodu leeyahay in la gaaro dhallinyaradan marka inay kuwaas meesha ugu tagaan wixii ay barteen ay ku caawiyaan ayaa qodob ka mida ah xaqiiqdu waa sidaas haddayan sidaas yeelin beenay idiin sheegeen haddayn magaaladan iyo magaalooyinka kaloo lamid ah ayan u istaagin nadaafadooda halkaas waa ka fiirsanaysiin shaashadi ayagoo shaqaynaya dhabay ka taha wawa ma yara dhalinyarada gobolkan joogta iyo dhalinyarada soomaaliyeed sida la sheegay waa 700-700 in aan dhalinyaro ahayn ayaaba yar soo saas maah dhalinyaradu marka waa gabdho iyo wiilal isku duuban waxaan rabaa inaan hal kelmad idin xasuusiyo gabar la yidhaaha sucaad ayaa america ka timid sucaad waxyar ma istaagi kartaa doraalay waxyar gabadhaas walaashiin waa sucaad waxay ka timid maraykanka mar dhowaan aniga isbaranay waxay ii sheegtay gabdho soomaaliyeed oo waxbartay oo mataqaanaa yani sportiga ku fiican oo fan kasta fan macnaha heesta maaha yani wax kasta oo horumar ah ku fiican inay soo saartay inay u timid gabdhaha meeshan jooga bas maa u protocol sareysa saan umalayna basmo iyo sucaad waa ballamaysiin gabdho aan ragga ka liidana adi ka rabnaa oo dhinacooda taagan
gabdho waa xamaasadeysan yihiin waana ogtii wiilasha waa ka badan yihiin wiilasha waxaa laga rabaa gabdho inay ka badan ya waana ogtii radaatay dalxa ka shiki oo cabsaday moogta marka sidaa dalxa aan rabaa inaan kelmadkii yarka idhaahdo dhalinyarada cuslaato waaye waxaan xasuustaa 30 sano ka hor 29 sano meelahaas laga joogaa maxaa loogu yaabaa run waxaan xasuustaa macadkii tacriib alidaari ladhihi jiray ama carabiyeynta maamulka ee sidamka soo horjeedkiisa halkan waa sidam markaad ka mid ahayd ayuu macalin noogu ahaa macalin actifu ahaa quruxdiisa ninkii oo ballaarto gaabta aragteeni ibraan dheer oo ka dheera waa ka dhuubnay waa hubalad hareer yaroo qurux badan oo la macalin noo ahaa ardaygu markuu ardayda ka dareen maanta caajisna heesa uu qaadi jiray marka fasalada kale intay kasoo tagaan fasalkiisa la isugu imaa jir macalasif marka inaan arko dalxo oo cuslaaday 30 sano kadib waxaan is lahaa laba hees oo qaraabiya oo ku dhifi doonaa xoolo waa wahsaday laakiin marka loo noogu dhifi doono insha allah walaalayaal ma rabo inaan hadalka aada ugu dheeraado laakiin waxaan rabaa xaruntan caawa aan furayno waa furantahay xarunta dhalinyaradu waxaa la rabaa waxa looga fadhiyo dhalinyaradu inay ka dhabeeyaan dardaaranka iyo waajibka aan qaybsanay dhalinyaradu waa sida aan idin sheegay waxaan anagu ballan qaadaynaa aniga iyo madaxda kaloo heer federaal aho oo meesha fadhida inaan garabkooda taagnaa doon haddii la arko buliiska oo aan dhalinyaradu xog siinayn waa dhalinyarada ceebtood dhalinyarada militariga ah oo maaltaliyadooda uu dhalinyaro yahay sidaa daata la sheegayay oo aan dhalinyaradu garab taagnayn ayagoo isku duuban haddii aan la aragna waa dhalinyaradu ceebtood dhalinyarada oo isku duubaysa ka garaxsida nab intay isku duubaan dhahaysa maya naftaadaan kaa badbaadinaynaa teenaan kaa badbaadinaynaa ma isqarxinaysin adna ma dhimanaysa aniga mina dilaysa haddii aan dhalinyaro noocaasa la aragna waxaan sheegaynaa been meesha aan u socono waa taas sidaasaan isku dhaarsanay saasna isku dhaarsanay run ma taabto sidaasaan isku dhaarsanay biidni illahi alkariim waana ka dhabaynaynaa ogaada haddaad ka harto aday kuu taa laakiinse magaaladan oo dhammaanteed dhalaalaysa oo dhir ah oo nadiif ah oo isbeddel la taaba karo uu ku yaallo yacni uu ka muuqdo inaan degdeg u soo bandhigno waajibaadkeenay ka mid tahay walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin xarunta waxaa loo furay shaqada dhalinyarada dhalinyarada gobolka banaadir waa budhig ama waa beyskii dhalinyarada soomaaliyeed qof kasta oo soomaali ah damiir soomaaliyeed leh oo dhalinyaro ah meeshuu inta yimaado oo duurka uga aadan uu ka qaadan lahay waa halkan waxaa laga bilaabi doonaa dhismooyinka iyo bilicda iyo quruxda xarumahooda markaa arto guryaha in la hagaajiyo horta kaagaa laga bilaabaa soo ma kooda ay hagaajinayaan ha ahaato midkan ama ha ahaato kuwa kale degmooyinka kadib waxay hagaajinayaan magaalada waxay aadi doonaan gobollada sidaas ayaa waajibkeena iyo ballanteenu ay tahay sidaasaan rabay inaan hadalkayga kusoo gunaanado wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh